madaxweynaha Soomaaliland Siilanyo ayaa waxaa uu ka qayb galay aas loo sameeyay agaasimihii wasaaradda gaashaan dhiga ah ee Soomaaliland oo dhowaan geeriyooday. Warkan Faisal Fiifa ayaa magaalada Hargeysa nooga soo diray. أعلن حريص جنفر دوساها كورابي وحاساك عاس قران لوكو سمي قبورها الشيخ نصيرو إدنك وقوي مقالة درقيسة مرحوم عبد الكريم حاش علمي أقاسميه قود وسارة دقاشان ديقا سمالي لان ومالمي لقسو قد بيكو قيريو دي اسبتال كو يالد دالك اندية وحالد عاف ما دوقو تري الله هون حريصة مرحوم كوحا عاس كيسا ساكا كقيب قلي مدحوينها سمالي لان مدن أحمد محمد محمود سيلانيو حبنا كاترسن كلها وزيرة دا سراكيشا إدا مدى كالدوان إدالكا iyo sidoo kale ugaanka ugu sareeya xisbiyada Soomaaliland waxaan halka ay kaga sheegay taariikhda marxuumka ku lahaa Soomaaliland iyo goona taxsiid diray eelkii qaraabada iyo shacabiga reer Soomaaliland ee marxuumku ka baxay iimaan inaga siiyo shacabiga Soomaaliland dhamaantiiba aan qoyskii iyo qaraabadii gaar ahaan uu ka geeriyoodayna Ilaahay inuu sabir iyo iimaan ka siiyo isagana Ilaahay inuu dambi dhaafo subhana wa taala nimaan dus dus lahayn waxaan nin danta guud ee umada ka soo shaqeeyay oo taariikhda umada ku xardhan muxuu ahaayey hadday tahay halgankii dib u xoreynta dalka hadday tahay halgankii dib u dhiska dalka iyo hubka dhigista intaba kaalin weyn buu kaga jiray abdikariim weligii dangaara isagoo u socda lama arag wuxuu agaasimay guud wasaaradda gaashaandhigga muddo dheer buu xilka hayay wuxuu ahaa agaasimaha kaliya ee madaxweyne axmed siinaayo uu ugu yimid xilka ee uu ka reebay agaasimayaashii guud ee dalkan xilka ka hayay ilaa inaan xarid jamaa siiyo eelkii sabriyo inaan ka siiyo asxaabta iyo qaranka oo dhanna ilaahay sabriyo inaan ka siiyo inagana alaah nooga daba naxariisto ilaahayna jannada firdowsaha ka waraabiyo بسم الله الرحمن الرحيم عبد الكريم حاش علمي لا ان حريص جناح كوارا في سمري ايماننا اهلكي يقويسكو كغري لا كسيو يا كلغن من وطنيه او دلكا او دنت بو اها الى ان حريص جناح كوارا في سمري ولا كسيو انا لله وانا اليه راجعون وفيصل محمد ادم فيصل فيفا تي في عالمي جاسمالي كيبل مجال درقيسه